أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأني أمام مليون أوربا إن فلنقيه بيح دلنو شيء سومالي لان هرت سومالي لان ما أهل ميليس كأده سومالي لان ما كان على طي وح ما أود الشيء بعد كشرت سومالي لان ما كان على طي وح سما أود الشيء حرير سما الله هذا هاي محات كأدي وأني سؤال سويدية أنا جمع مليونة سومالي لان أنا جاها أنا جو سومالي لان بنها قبيل وحن كأهاي إم جي أما دارو لكن إلهي سبحانه وتعالى أي قاركيغا شركيغا على الشيدة إيهو بيري رير سومالي لان مركا أنيغا سومالي لان واتغيه وانا تغي وانا تغي دونا سان دونا آنو هالو لكن وحانا هاي هوي سومالي لانو ويلكيغو غربك إيها يهدو إرعا إيو أنيغو دماشي نمال إيهو يهي هدان تغبا سومالي لان وقرغيغي دادك سومالي لان آدايا انتو هوري او خلدامي سيدا يحدال نورشوكالي waxaan u sheegaya hadii aad rabtaan in aad dalka gashaan waa in aad wajigiina hagaagsataan. Okay, Somaliland wa Somaliland shuruuc bay leedahay, sharciyey leedahay. Anagu dabqaadiyada Somaliland ba guriyahayaga ka qamle dabqaadka Somaliland waa kana aqalkaygu dhaxyaala because I'm Somaliland. Haddana Somaliland ahayn dabqaadkeena dabku ma shiteen. Marka sidaas darteedan waxay idin ku sheegaa Somaliland markaad aadaysaan hadaa tahay public figure, hadaa tahay fanaan, hadaa tahay ganacsado, waa inaad afkaaga iyo adinkaaga ilaalsataa. Hadlaayo faaqtigu waa faaqt, runtu waa run. Marka taasaa waxaa idinku sheegayaa dayax dal nurshe hadii dalka laga soo cushay ama lagu diiday. Yah, maxaa u qeylinaysin? Ha, maxaa he, maxaa u qeylinaysin? Dalka yaa iskale. dalka Soomaaliland ba iskale Soomaaliland haday sa raali kaaga ahayn ma gali kartid maama milyoon Soomaaliland haddii waa lagu xiraa shirkad inta lagu wacbsina waa lagu soo celinaa soo waxa ilowdeen maama milyoon inay jeexeed u yahay Soomaaliland hadaa wax ka sheegana yaa de Soomaaliland aniga wiil cadcad baan u hayaa hooyo reer Soomaaliland aan ahay qaladna ma galo oo af waxaan ka dhahay mooyaane action ma sameeyo taan dhalinyaro dhex galo wiilal yar dhex galo khalad ma sameeyo oo wiilal yar yar advantage ma qaadanayaan inta aan noolahay soo sidaas darteed ayaan Soomaaliland mar walba ay goor walba madaxa igu saaran tahay inay igu saaran tahay dabqaadka reer Soomaaliland wakaasa Soomaaliland wakaasa halkaas u yeela Soomaaliland qabiil kuma ihi laakiin waxaan ku galay xal oran jir dhaqan baan ku galay soo wiilkayga Soomaaliland markuu dego hooyadiis baa timid hooyadiis waa aan ninka taabanay waa ninkee waa nin soo anigu Soomaaliland waxaan soo tijaabinayay waxa ka dhaca Soomaaliland waa dal raba inuu xurriyad helo nabadgelyadiisa ilaalinaya dalku markuu raba inuu aqoonsi helana inuu nabadgelyadiisa ilaalsado waa waajib wiilka yar oo fanaanka ah ama islaanta public figure-ka ah ama gabadha fanaanada ah waa lagu soo hoos dhuuman karaa ma kartay idin sheego Soomaaliland ma ka aqalba isticmaashaa waa inay dadka iska ilaalisaa si nabadgelyadeeda iyo bukaas waxay rabtaa inay ku qaadato itiraaf waa nabadgelyada waxa adduunka ugu qaalisana waa nabadgelyada marka qofku haduu dalkiisa ilaalsado adeer ceeb maaha anigu dayax dal nowshe waa wiil yar oo dhalinyaro ah oo fanaan ah oo aan jecelahay oo af gaaban weeye weligay wiilkaasoo hadlaya cid wax ka sheegaya ma arag baad haddana waxbaa ka khaldan hadda anigu Soomaaliland markaan tagay aan soo ogaaday Soomaaliland anagu laajiyiin baynu nahay invitation baa lagu galaa warqad caadayna ma wadatay baa aniga la igu yiri markaasaan wax fahmay marka Soomaaliland Puntland waa la iga yiri garoowe waxaa la iga yiri warqad caadayna ma wadataa
markii aan qayliyay waxaa la yiri waxaa la waydiya dadka ajaanibka aniga in lay waydiyo xaq u ma lahayn laakiin way igu dayeen laakiin Soomaaliland maadaama ay tahay dal goosanaya dadka aysan u ogeyn inaysan reer Soomaaliland ahayn anigu reer Soomaaliland ma ihi laakiin wiilkayga reer Soomaaliland waxaa la i waydiyay warqad ma wadataa ogolaan bahalkii invitation ma wadataa waxaan nagu soo sheegay marka qof kasta oo fanaana Soomaaliland waa dal qurux badan waa dal maasha Allah ah dhalinyaro fiican oo fanka jecel way leeyihiin way jecel yihiin horumarka waana dal horumaray laakiin wax idiin sheegaad la adihiin wax dalka la idinka baahan yahay waxa lagaaga baahan yahay fiisada dalka looga lagaaga dhufanayo waxaan ahaynba waxa jira ogolaansho in dalka lagu ogol yahay warqad cadeyna oo Soomaaliland ka soo baxday dad fanaan tahay fanaaniinta u dirso ayaga ku soo goynaya laanta socdaalka ay tagayaan qofkaas ay invitation aan u direyna oo noo imaanaya warqad cadeynad wataa invitation kaas markaad wadatid ya Soomaaliland waa gali kartaa ya been la idin sheegay Soomaaliland waa dal tagay oo tagay oo tagay oo talaabsaday way runta idin sheegaya sida sharciyadooda ku soo arkay because well it would be ya markaas aad waxaad ogaanaysa Soomaaliland inay tahay dawlad gaar u go'an ayaga Soomaaliland isla leh haday rabaan heshiiyeen haday rabaan culaha aadeen laakiin dadkeena kale ee aan reer Soomaaliland ahayn waa inaanu arintaas ogaanaa inuu dalku leeyahay ogolaansho muqdata invitation Soomaaliya layma weydiin karo koos waxaan ahay qof Soomaali ah laakiin Soomaalilandis markay warqada dhalashada Soomaalilandiska aqoonsiga hooyo inaan ahay la isiiyo waa gaar laakiin hadii aadan warqadaas haysanin waa inaad qaadataa invitation-ka idinkuna sayna u khasaarin si aynaan dalkana u xagxaganin si aynaan idinkana ciil laydiin badin si aan kharashkaaga baabiin intaas waa iga talo Soomaaliland qof kasta oo aadaya waa inuu qaataa warqada invitation-ka la dhaho dalku galka invitation waa ogolaanshaha dadka inay soo gashin dalkaas waa dal u taagan inay qaataan ictiraaf dad ay ka go'antahay weeye marka inagana sida qalbigu inoogu qaboobo iyaguna anigu hadda daan dib u celin Soomaaliland aado waa inaan laan socdaalka Soomaaliland la hadla waan dhaw Soomaaliland ba iimaanaya waa inay warqad isa dab casar very smart inuu yahay waagii Yurub uu tagay oo uu Soomaaliland aadayay eraygaas uu yiri warqadii ogolaanshaha Soomaaliland aan ku gali lahaa wataas uu yiri ma fahanteen aniga laakiin waxaa la iiga dhigay wiilkayga warqadii ogolaanshaha ay noqday laakiin hadda ka bacdi hadaan Soomaaliland aadayo waa inaan laanta socdaalka la hadlaa waa inaan dalka inaan soo galaayo sheegaa markaas ka bacdi waa in la isiiyaa ogolaansho marka ogolaanshaha la isiiyo baan qaadanayaa tigirkayga waa dhoofayaa fiisaygana waa la igu dhufanayaa simple like this adigana caloosha kuma bogto dalkii ma aadan bahalkeenin lacag kama khasaarinin wax laaliya waxaad rabtidna waa sii sheeganaysaa Soomaalidu waa inay sharciga ogolaataa Soomaalidu rule iyo regulation ka jira Soomaaliland waa in la fuliyaa no face baana hadda isoo ceydidiyo hadda isoo amaantidna I don't care anigu walaan af banaan baanahay oo islaan ah islaan warka tabisa oo maamuliyiin la dhahan ahay ama ijeclow ama inibcow laakiin way dhacdaa asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.